knn. koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato halla boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee ha kasoomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waanee markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan si aad u hesho xubinta kalamaan ee ka baxda maalin kasta rediyo kulmiye fadlan sabskrayb saar janalkan knn. ikhiyaaray weydii salaame salaanta waa kaa maqalnay xaa kaloo garab salaanta hoob isibahan daba dareerna ku ogaadni midina weyga su'aale bannaanbixii cabsidiisu magaalada gelgishay oo laga digey ma uusan dhicine maxaa baajiyey war bannaanbixi ma baaqan awalba facebookaa laga soo abaabulay haddana facebook life ayuu ka socdaa waa kaas fayska leefka ku socdee ka leefleefahe war waxa laba habeen iyo laba maalin dhan laga cabsinay facebook life kelimiya war maylaaray hamasho obsuu habaarna taagdaruu war kalamudun hamiin dhowna niikalibiyay una maaba aragna ee hasheegi warnimayow kaalay horta dalkeennu ma facebook buu ku yaallaa warwar ma haysaane dawladdu shalay waxay soo bandhigtay ciidamada ka hortagga rabshadaha waxaana ka hadla taliyaha ciidanka booliiska wuxuuna yidhi ma ogolin rabsho iyo buuq iyo balaayo afhayeenka gobolka banaadirna wuu hadlay bannaanbax sharci darraha ayuu ka digey culamaauddiinkuna way hadleen sidoo kale ay ka digeen marka haddii digniintii shacabkeenu qaatay sow guul maaha wartaasi waa guule waxaaba yaab leh adoo dalkaada jooga nin dibadda jooga ha kaaga sheekeeyo iyo adoo xaasla ah nin iskaabula amuuraxaas ha kaaga sheekeeyo ayaa la yaab leh awalba shacabkaanu dhibaatada waa u joogeenoo midna bannaankow bannaanbaxya ka soo abaabulaa midna hoonow barri qasiiya midna qaraxow buka siihaheehow bannaanbixii laga booqo labaajiyan bogaadiha bannaanbixii laga booqo labaajiyan bogaadiha war waxaanaad subaysaan ceebtiinna maaha waa caadadii warnimayo falalka alxandarrada saacadba saacadda ka dambaysa waa soo badanayaan degmada wada jir qoys gurigiisii jooga ayaa inta loola soo galaa rasaas lagu hirqiyey war maxay galabsadeen war annoolata galabsadeen may kale galabsadaan warkaan naga dhex gelinine 5 dhimashaa waa la sheegay dhaawacuna waa ka badan yahay qoladii dadka xasuuqdana gaariday ku baxsadeenaa la yidhi lamana yaqaan war ma haysaane dhacdo kaloo la yaab lehna waxay ka dhacday magaalada beledweyne nin dhallinyaro ah ayaa timaha wuxuu u soo xiirtay si qaab daran isagoo socda ayaa madaxii dab ka kacay masaajiduu ku cararay markaasaa biyo looga damiyey ilaahayow madaxa hayga holcinin dhegahaya indhahaya sankaya afkaan ku sii dhaahi war madax ilaahay gubaya biyo ma damin karaane wax noo sheeg war masiiba way jirtaaye ilaahay hayna mootiyo war niman yahow guddoomiyaha guddiga madaxa bannaane doorashooyinka qaranka xaliime yarey shalay waa tii baarlamaanka hor tagtay waxayna tiri caqabado badan baa hor taagan in la qabto doorasho qof iyo coda waayahaye guddiga madaxa duubannaxay dhaheen warkaan ha naga qasine waxay tidhi caqabado badan baa hor taagan in la qabto doorasho qof iyo coda oo ay ugu horreeyaan deegaanada al-shabaab haystaan iyo nidaamka xisbiyada oon dhammaystirnayn war doorasho qof iyoonay od iyoonay shaqada dawladda markii la fiiri inoo ulees wiinkoyo meeli waaba ka jarti war doorashada qof iyo codkii waxay ka dhacdaa Soomaaliland weeyaan iyo wasiirka xogeenka dastuurka wuxuu yiri xaduudyada iyo sharciyada ay ku dhisayeen maamul goboleedyada qaarkood dib u eegis ayaa lagu samaynayaa war sharcigaas oo dhan wadada loo maray xagee ku taala aan su'aal jawaab mudan soo jeedsha maanta jidadkii ka xiran yihiin haddii dhagaxya lagu jaray qaraxii ma joogsaday war jibaab waatu oo lagansoy langi telefoon jay IVC ka jirna ki hirin wareeg kale wareeg ama furu waa toddoba warnimayo waxaa la yiri dawladii 60kii waxaa lagu eedan jiray musuqmaasuq dawladii militarigana waxaa lagu eedan jiray kaligi talinimo dawladii Cabdiqaasimna waxaa lagu eedan jiray al-islaax dawladii Cabdullaahi Yuusufna waxaa lagu eedan jiray Ethiopian dawladii Sheekh Shariifna waxaa lagu eedan jiray Al Sheekh dawladii Xasan Sheekhna waxaa lagu eedan
qaadan jiray damul jadiid dawladdanna waxaa lagu eedeeyaa jidka adag marka hore waxaa loo yidhi dalka maamulkiisa iyo mas-uulkii la doortaba haddaad maya tidhaahdaan ma malaa'ig socotaa madax looga dhigaya aryaadhaha malaa'ig iyo musuq maasuq kala dheer war saas ma ahane malaa'ig iyo qabyaaladu kala dheer war adduunyada bini'aadankaa khaliif looga dhigaye maadinkaa ka qaadaya war waad hurudaanna xildhibaanada qaarkood waxaa lagu eedeeyey inay soo damiintaan al-shabaabka war hadda ka hor balloodii la xidhay hal xildhibaanoo sax soo daaya waa la waayey shabaab maxay u soo daynayaan war dagoonka kanow xildhibaanadaad sheegas loo wantiye ma fadaayan aana booradii hoos uga sadaayan maday isaaqow berigana ma lo awan dhashaad noo keentay waryaadheen shabaab godkooda bay u galeen waxaa yidhi ra'iisul wasaare khayre oo maanta tobabar ciidan kumaandoosa u soo xidhay waryaadhaheen waxaana shubaysaan anu garan maayee madaxweynahayga jumhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi xildiid wuxuu ka degay alimaaraat alcarabiya almutaxid waana markii saddexaad u tago ilaa intuu dalka haystay warwar ma haysaane maamulka puntland dugsiyada qur-aanka ay takfiir ka raadinayaan war may takfiirkan ka meeraysdan rego abilaantu kufsida umaha ku gobadaana haddii run sheegayan war kufsiga macal hay-adihii waa ka bannaan baxeen war isxilqaan xaguu ku dambeeyey war abwaanguura waxaan ku ogan inuu turkiga iyo ingiriiska aadaaye dadkan jarmalka iyo giriigga sheegaya ma ku riyoodeen war ingiriiska maa tiyaatarkan laga dhisi rabo haddana war tiyaatarkala malka dhisa nabad allahaydu yeele